dadka reer gureega ayaa ku suntay madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaayo madaxweynaha ugu horeeyay ee dadka reer miyiga u taga ama dhexmara xilli xaaladooda nololeed ay qallafsan tahay iyagoo rag iyo dumar yar iyo weyn ba isku raacay in uu muddo dheer qalbiyadooda ku xardhanaan doono taasi oo ay ku kasbaday bay yidhaahdeen dareenka naxariista leh ee uu u muujiyey dadka reer guraaga kuwa tuulooyinka ku nool iyo xataa kuwa magaalooyinka waaweyn ku dhaqan oo ay aaminsan yihiin inuu ugu shaqeeyey si daacada ma jirto ma aanu arag walaa riyaale walaa cigaal walaa ilaahay u naxariistee ma aanu arag wax silaayo ka horreeya oo nooyi maanu arag dowladdaba maanu arag haddaan ku ilaa gabo weynaha runtii aad baan ugu diirsanay waxaanu doonaynaa inaanu xitaa dhabta ku qaadnaanu rabnayba maanta maalin maanta mooyaane madaxweyne maanaan arag noo yimaada wuu ku mahadsan yahay waana u hambalinaya isaga iyo waqtii la socotaba waxaanu doonaynaa abaaraha ba-an ee dalka saameeyey ee haddii aanu nahay deegaanka sool ka tirsan ee magaalada bool in uu dee madaxweynuhu wax ka qabto iyo waqtii la socotaaba waanu u hambalyeelinaa waanu u hambalyeelinaa hoggaanka ummadda somalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo iyo waftigiisa ee u soo tafaxaytay dadkiisa iyo dalkiisa inuu indhihiisa ku soo arko waxaanu leenahay madaxweyne ilaahay mariga aga raajiyo waxaanu leenahay ilaahay talaada sidaa aad u haysa ilaahay ha kula garab galo maanaan arag maanta ka horow madaxweyneysa soo taaga soonaha kan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waanu u ducaynaynaa waxaanunau bixinaynaa koriye tuulooyinka ku dhaqan waxa ay faraha ka qaadeen hawl kasta oo ay hayeen si ay ugu soo baxaan oo ay ugu soo dhaweeyaan qalbi iyo gacmo furan madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaayo oo go-aan ku gaaray in xilligan adag ee abaaraha baahsani ka jiraan gobollada bari ee jamhuuriyadda somalilan uu dhex maro oo uu la qaybsado dareenka dadkaasi tabaalaysan kuwa reer guraaga ah ayaa dareemay in madaxweynahoodu uu yahay mid ogsoon xaaladda ay ku sugan yihiin iska daa waxqabad kale waxay ku ilaaween araggiisa oo keliya baahidii iyo diiftii haysay ma jirto cid qoraal ugu qaybisay ereyada iyo halkudhegyada lagu soo dhaweynayo madaxweynahooda kuwa tuulooyinka ku dhaqan kuwa magaalooyinka ku nool iyo xataa reer guuraaga
balse waa dareen celin ay daacadnimadiisa iyo waxqabadkiisu ay ku dareemeen qof kastaaba halka uu ku nool yahay. Waayo reeguraagi waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa faraha ka qaadeen hawlihii baylaheed ee xoolaha iyo reer kaba. Waxa qaarkood ay riyo u haysteen wafdiga soconaya ee waqtiga duhurka ku beegan ku soo beegmay goobihii ay deganaayeen isla markaana gaadiidka ka degay ee dhexmaraya dadka. saddexdan qaybood ee bulshada waa kuwa magaalooyinka waaweyn, kuwa tuulooyinka iyo kuwa reer guraaga waxay ka sinnaayeen dareenka muwaadinimo ee ku dhisan qalbi wanaaga ay ku muujinayeen hadal iyo ficilba kaasi oo si fiican u tilmaamaya ama tilmaam uga bixinaya shakhsiyadda naxariista badan iyo rasmi ahaan qofka uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayo bulsho magaalo ku nool laguma soo saari karo yeermo shirar la yeesho ama dana gaara oo loo sheego xataa haddii codbaahiye lala dhexmaro, balse waxa dadweynaha tirada leh ee aadka u faraha badan soo saari kara waa dareen dhaba oo ay u hayaan hoggaamiyahooda iyo taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin madaxweyne daacadnimada isaga ay ka arkeen oo wax u qabtay intii uu xilka hayay. Waxaan dadkaasi yimaadeen ama u soo baxeen fagaarayaasha iyo wadooyinka waaweyn si ay ugu muujiyaan taageerada daacadda iyo jacaylka ay u hayaan madaxweyne Axmed Siilaanyo. Thank you.
فارح جامع وحا أقادن وايي إنو مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مرايو ميجيغا حلي حالة دو آدك تهي أو بيالاان إيا أبار لنا عبادكا انتوبا أي هالا كيسي وحانا إسلامر كان مدحوينه أكور جليو نلوش الددك إيا الدنيا دا إساقو فارح إلميي أرق مدحوينها الدرتيد إيا وليبا قران مدى إيا عالنكا سومالي لان إساقو ديبو حسوستي مرحلة دا إيا وايا أدكا أو حليا صومري فارح وحاو سيقارة أحسي إناي لما إلا وان تهي مركي حكتا إيا ورركي كدقيستان إذا عدى قرنكا إرير يوهر جيسا أو مدحوين أحمد محمد محمود سيلاي الدورة الشديسة كهر أنا مرنبا مقال أيو يري هذه هذا مرغوف الحسن هذه يا آد من سعودك مدحوينه وغوف الحسن كنتينا مركان كهلا اسمو أوران horta markii hore xilliga anigu isma waran sidii dadka waxba ka hadhay xilligan maanta ay la joogana marka aan arkay tii aanu aragno anagu madaxweynayaal leh oo madax banaani leh oo ciidamo leh oo hadii aabaad ma calan leh oo hadii aabaad ma kala rugan marka aanu aragno tii waa faraxnaa ogeedka madaxweynaha lagu hoos jooga waxaan ku faraxnaa idaacada marka ay hadlayso ha ha oo nala yiraahda madaxweyni ba halka ku tukaday oo nala yiraahda hadii baad maayo aan cidi ilaalinayn oo aan xornimada eegno waan yaani ma garanaysa iyo xilliyada aan soo marnay xilliyada adkaa aan soo marnay arur aanay hore ugu suurto gelin in ay dugsi waxbarasho faristaan ayaa tilmaamay inuu madaxweyne Siilaanyo iyo xisbigiisa kulmiye fursad tacliimeed siiyeen sida darteed uu madaxweynuhu u qalmo in loo taagnaado qoraxda macalin cabdiraxmaan deeq cusmaan waxa uu tilmaamay in dhulka miyiga ah waqtiyada qaar waalidka iyo caruurta midna aanu ka fikiri jirin waxbarasho balse markii lacagtii dugsiyada hoose dhexe laga daayay ay dugsiyada waxbarashada ee dhulka miyiga iyo tuulooyinkuba tiradoodu korodhay oo ay fursadaha heleen kuwa aan weligood ku riyoon waqtiyadan dambe aad iyo aad bay talamurud waxbarashadeedu u fiican tahay dugsiga dhexe hoose dhexe laba galaas baa nooga dhiman marka ardaydan aad arkaysaa waxa weyn isugu jirtaa aad ilaa wan bay isugu jiraan ilaa sideedaad bay isugu jiraan waxbarashadooda iyo tiyadoodana aad iyo aad ayay u fiican tahay ayuu sareysaa markii madaxweynuhu ka dhigay xisbiga kulmiye talada dalka yimid waxbarashada hoose dhexe bilaash baa laga dhigay fursadaan ma laga faa'iideystay si aad iyo aad si aad iyo aad ayaa laga faa'iideystay ardayda ugu soo korodhay aad iyo aad sanadka arday fara badan ayaanu qornay aad iyo aad ayay dadku ahamiyadooda waxbarasho u soo jeeday iminka tareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay sababtoo ah waxaan oo yimi madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa bulshaweynta halkan ku dhaqan ee isugu timi gaar ahaan macalimiintayda dugsiyada iyo maamulaha hooyooyinkan waxa ay u arkaan dareenka madaxweynuhu la qaybsanayo ee uu waqtigan u marayo dhulka miyiga tuulooyinka iyo gobollo aad u kala durugsan inay tahay wax lagu farxo waxaana hadalla googoosa ama kookooban ay ku sufeeyeen dareenka madaxweynaha iyo sida ay u arkaan soo booqashadiisa la qaybsiga nololeed imaatinka uu noo yimi anaguna waan soo dhaweynaynaa gacmo furan dee soo dhawaadaan leenahay madaxweynuhu wuxuu yidhi dadkaygaan u tegaya la joogaya soo arkaya duruufaha abaareedna waa dee dhulkay saameeyeen baa ka mid tahay weliba layda ku soo hayaamay taa ka war way jirtaa in loogu yimaado tan oo kalena waxaan filayaa inaanu ku lahayn madaxweynaha waa waajib uu leeyahay u qabsaday waan noogu mahad celinaa weliba saasay tahay awil axmed waa nin reer miyi ah kamarada telefishinka qaranka ayaa kula kulantay dhul miyi ah waxa uu si qiiro leh u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko Axmed Siilaanyo oo uu sheegay in xilligii SNM ay u dagaalamaysay halganka dalka uu gudoomiye u ahaa maantana inuu la kulmo isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ah inuu farxad labaad dareemayo cawil waxa uu mar kale sheegay inuu Axmed Siilaanyo xilligii SNM uu ahaa gudoomiye naxariis badan oo aad u safar badan oo aanay dhibin dalanyada iyo socodka difeed ama faraha badan li k
كل يعني قال بشير بمدحوينا رجع سنمتي دبده مدحوينا وهابن كمدها قدومي وهابن كمدها رجع قط بضب بضنا أنا قد بده دوا بنوس وشيدي وان هرت عنا يشري ولقي به حلقي هالجنك دمرك عاد ما أنت نسيقو مدحويني سو مال أنا بهرت عنا يودي لك شو جا مرك عاد بنو كفر حسن هاي بوقشدي سندم بيه حلقي أنا بارها وصوب بوقدي دوانا مد ماشى وطالو ده دو مدحويني سيدت كاجي ماشى معناها رحت كاجو عذبي كاجو ورمين عاد بوجم هاتين وفي عياد بوجم هاتين دمرك عاد بنو كم هذني مدحوينا لفتي سسي صاحب مرك هذي مك حسوسته حلقة محو هاي وحي وجب ناي لو سعوني وحو هاي إن دلكو حر نقضة دتكون حر نقضان الحمد لله إن هالجن دير كذب ولا سو جاري إن ما أنت مدحوين السيلاني مدحوين يهاي إن شمال لان حرت هاي أديك أو حول رقتها محو هاي إن دجاجنا كو كلناي تي في جي قرن كو محو هاي عدد هيري ورجيس كلا كلنتاي محد درين كاي مركل عشرة دبع على ساحل يه هراء أو أتكاي محد درين مسا مركل هراء دهانو كم مدحوينا واني كاغور رموها قدومي هاي غوروها آد ما نقول فرح سنة ما انت راح دهانو توس دي سور تاقنين كستو انا نمو كيس قرانا يمين ومر كابا درق وقران دنو هقامي يوي هاي ما انت راح انا انا تاسا يقول فرن آد ما نقول فرح سنة يمك بوغشي دي سن هالكن ما انت مفيلي سيلاد مدحوينا جيت كن اما تلفيشي كاقران كجيت كاكو كل مدون تاني هوري دهما يا وحابا نسرين متكينا نولان بمايو لكن مر هذا نمك يسون الله واحد يقبل نسون الله بريكو بريكو سعد وانس الله واحد نشوفنا ورحمة نقول سمرين أذ بنا نقول سلوين ده مر كام مر كي هري واحد وانس الله إذا بدين كنا ولان ما يصير أذ بنا نقول فرح سنة مر هدي مدحونا هيك ما تان تلبورك كرنا سفر كا نلوم الشيء مدة أو قادن كرو وايو إذا ما يتشان جوين وفتجا سعد كيسا وحنا مدحوينه جوان كجاري إن حالة السفر كأي حكنتو وياها ظروفها لجلا كل ما دول كلام رأيو وأنا ميد موتشنيسا بسيلك هو جامي نمو أحمد سلايو سجال ساعة عدد أو أنو سعني سفر كنا جاب كستو قد تشوجان للاشرية أما الحجور رئيسني وحى سفر كني حسوسيي إنو آدو قد دوانا سفر هوريان إن بدن مدح راعي وايو سقال ساعدود كدب ولي وفتيقا مدح وينهو إيا قفكستو حبين كاهي منقضين أما وحمعونين سبحينا كالهاد هوري أيا لغو تشرماضي وحانا تاني أستانو هايد وچيدادا سفر كا أو أستيسنايد إنو لو شلالا قيبسدو إيا درين كا دروفها أباريد إيداد كرهي قراغا إيداد كتولوي كا كنولين تبا وحنا مدحوينه ووشيغي وفتيغا سيدا آن دريمي إن روليدا عدواليبا أي غاليغا كو قادتو أو حلي أفرتي غلابنما كو بيغان روليدا سي قفواليبا شاهلا دونتو أما وحي كلاو هلي كرو وانا ميد موچيساي إن سفر كاو چيدديس الرسميغي أحايد إنا ساور رلالا جلين داد كدبا تيسان بالسا إن للا قيبسادو نولاشا إيا حوكتا دبتا أي دادكو دريسكا ويهين دريال عالينتا حبناها وفتيقا قايبهيسا كالدوان أو إياغا لفتيقودو كاشي دال قادنيي دريان كان مدحوينها أو آناي مرنا دفور كيسا كموقان إنو دالي إنكاستا أو السفر كان مالنتاني أوها ميد كبادن صدحية طوان ساعدود أو آنو سعونيني أما لوري مي إيا تولوينا كووريغيني waxa gobol dacsigina ay hadana noqotay in gudiyada abaaraha ee heer gobol kulama loo bilaabo oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay Thank you.
marka iyo socodka u jeedada deegaanka ay abaaru wax yeelayeen ee wafdiga madaxweynuhu haddana ma ay hakin in mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka fulisay deegaanka kala duwan xaliga laga jaro kuwa kale oo socdana la indhaindheeyo ama madaxweynuhu u kormeero baahida ugu badan ee markasta taagan ayaa atabiyaha waxana muuqaalka arkaysan uu yahay riig laga hirgeliyay deegaanka gobolka Daadmareed kaasi oo xariga uu madaxweynuhu ka jiray waxana tilmaameen ilaa iyo 1906kii oo xilligii xurriyadda Soomaaliland Ingiriiska ka qaadatay in aan marna la arag dibic biya ah oo laga soo saaro dhulka gobolka Daadmareed ama deegaanka Oodweyne farxadda iyo rayraynta dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada waxa muuqaal ahaan aad arkaysaan arigi geeli iyo xayawaanka kale sida doofaarkii oo ceelbiyoodyada ka jira deegaanka ceel same lagu magacaabo isdhex qaadaya ciidamada ayaa iyaguna dhinacooda dawliska qabtay sida arkaysaan oo waxay askartu adkaysan waayeen hooyooyinka iyo hablaha dhexda u xidhay in ay daankan raraan kadib haddana muuqaalka arkaysaan waa mid kale oo ka mid ah mashaariicda madaxweynuhu kormeeray ee isla dhinaca biyaha wadeegaanka xaaxi oo gobolka Daadmareer ka tirsan riigana hawlgalka biyo soo saarka uu ku jiro hawshiisa ayaa socota welina muugabagabeynin laakiin waxa ay tani markhaati u tahay in goob kasta iyo meel kastaba ay ka socdaan mashaariic horumarineed kuwa kale dhamaadeen
غار كانان لدغح دغيو اما لهنديسيو وانا تكنتي ان دولكي انو مريني اودن قيبها بلشدا اي كلا دواني اي هريرها ودويكا اما ديرتا تاغنادان ايغو كو فرحسن مسخخدا اي مروق كدنبيا مشاريع ده هورو مارينيد اما غرغار اي سوقدا او مدحوينهودا اي جعليهين احمد محمد محمود سيلانيو. Get away, catch it out.